دكتور حماد ضيب او كنت تخصصي عضرده كدعه هاوينكا ايا waxa uu ku biiray isbitaalka Daru Salaam ee magaalada Muqdisho isbitaalkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay dardar ku waday arimaha horumarinta dhanka adeegyada caafimaadka sida warkaan uu ku eegayo wariyayaga iyo Badr Hassan isbitaalka Daru Salaam aad hore ugu barateen adeegyo caafimaad oo tayaysan ayaa waxa uu ku soo biiray professor Hamad Dayib oo ku takhasusay cudurada ku dhaca haweenka dhaqtarka ayaa fulinaya qaliin casri ah sidoo kale waxa uu siin doonaa daawooyin tayadeedu ay sareeyso waxaanu leeyahay khibrad waay aragnimo in ka badan 20 sano uu ku dhex jiray hawlaha dhaqtarnimada dhaqtarku waxa uu kaala tacaali doonaa dhamaan xanuunada ku dhaca haweenka Dr. Hamad Dayib oo ah dhaqtar ku dhex jiray daaweynta dhamaan cudurada ku dhaca haweenka waxyaabaha uu qaban doono waxa kamida la socodka iyo daaweynta hooyada uurka leh daaweynta caado wareerka haweenka la tacaalida dhalmo la'aanta qaliinka hooyada uurka leh iyo sidoo kale furida tubooyinka xiran Professor Hamda oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono ana doktor magacaygu waa doktor Hamada Dayib waxaan ku taqoosay qaybta hooyada dhalaanka muddo 20 sano ayaan khibrad u leeyahay daaweynta hooyada uurka leh iyo qalliimada kala duwan ee haweenka shaqadeedina waxay tahay la socodka iyo daaweynta hooyada uurka leh daaweynta caado wareerka haweenka la tacaalida dhalmo la'aanta qalliinka hooyada uurka leh furida tubooyinka xiran qalliinka probiotika qalliinka isku furanka iyo qalliimada kansarka dumarka ku dhaca ayuu baadan Xasan Soomaali Cable magaalada Muqdisho